xafladan oo ujeedka loo soo agaasimay ay ahayd calay masaarka gudoomiyaha cusub ee guddiga maamulka iyo siyaasadda beesha abakare muruusada ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal waxgarad siyaasiyiin iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay xafladan ayaa si weyn u soo dhaweeyay calay masaarka Yuusuf Kulmiye Culow oo beesha uu ka soo jeedo ay u dooratay inuu hoggaamiyo guddiga siyaasadda ee beeshaasi waxana qaarkood ay sheegeen inuu yahay gudoomiyaha cusub mid howlkar ah oo ka soo bixi kara xilkan loo igmaday waxana intaasii ay raaciyeen in uu aqoon ku filan u leeyahay hawsha maamulka iyo siyaasadda isla markaana ay ku kalsoon yihiin ninka aan soo magacaawnay oo soo bandhignay nin aan Abakar kaliya ugu talagalnay inuu wax u qabto ma aha waa nin aan ugu talagalnay inuu mursada wax u qabto oo hawiyo wax u qabto oo Soomaali wax u qabto oo muslimiinta wax u qabto maalada waxa rabaa lix bilood har sano ninka markuu shaqeeyo waxaa rabaa in ninka la dacawaliyo wad uu hebel la shaqeeyo dad badan oo qiimo badan oo waxa soo baxaya dadka dhan anfaca hadii aan la yiraahdo walaalaha kale oo mursada sidaasoo kale ku dhiiri gelina inay ku daysadaan Abakar dadaalka ay sameynayaan maalin walba nin hal calay masaaro hala la shaqeeyo ninka calay masaaro in aan lagu horimaan hadii qofka lagu horimaado waxba ma qaban karo waa calay masaareyna waana la shaqeeyayna insha allahu asigana kii ummadan iyo intii la hal maasha anfaca allah ka dhigo sidaas ayaan ku soo dhaweynaynaa Yuusuf Keen anigoo culusow iyo midna umaba aqoon haddaan baraha baan soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa baliiska kuwa muxuu ahaayto NSS-ta kulligo gidigoodba magacooda anigoo ku hadlaya waxaan soo dhaweynayaa calay masaarka Yuusuf Kulmiye Culusow Yuusuf Kengi xilka loo calay masaaray oo ah hogaaminta beesha wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Ciise Weheliye ayaa isna soo dhaweeyay hoggaankan cusub ee ay dooratay beeshaasi waxaan leeyahay marka aniga anigu ku soo gaabinayo Yuusufow dadka fiican wadi qaada rabo dadaa xulay xigeen dad farqaa xulqil fil qaadaba halka la yiri waa inaaga qahare anaga waxaan la qaraba ila allah dhuub jaadale ila al xaqab tan agaal al xaqab tan oo la dhuub jaadale dal xun oo waxba ka xal xaqab kale la soo hor ibaala ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee guddiga maamulka iyo siyaasadda Yuusuf Kulmiye Culow ayaa qudbad ka jeediyay xafladii calay masaarka xafladu ma ahayn mid oo dabaaldega ma ahayn mid la isugu hambalyeynayo waxay ahayd mid waajibaad la isku siinayo la isku farayo in ummadda midaynteedu uu noqdo saldhigga waxqabadkeeda oo waajib diini ah oo waajib qowmi ah waxaan Ilaahay ka rajaynaa in uu noqdo kii aan ku guuleysto waxaan diyaar u ahay inaan nafteyda uhuro anigoon maslaxa adduunyo iyo mid siyaasadeed midna ka rabin in ay mudowdo ummaddan aan ka dhalanay oo beeshana kadibna ay midayso ummadda Soomaaliyeed waxaana balaqaadyadii uu sameeyey ka mid ah qodobadan.